Welcome to Mauritius, the Paradise Island. Dadka da'daha ma ba waayelka, iyaga quldhoodu waxa ay ku raaciyaan gaadiidka si lacag la'aana. Halkana waxay ka mid tahay goobtani goobihii uu dawladda Faransiisku ay ka difaaci jirtay ee waddanka Mauritius waqtigii ay gumaysan jirtay. Waxa uu ahaa safar kale oo aan ugu ambabahay dalka dibadiisa kaasi oo aan ku tagayo mid ka mid ah waddamada ugu yar dunida. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaan ka ambabahay xilli casar ah, waxaana diyaaraddii aan raacay uu ku ekaa socdaalkeedu magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta. Balse dalkan aan u socdaa waa dal ku yaalla qaaradda Afrika, hase ahaatee aanu jirin dariiq kale oo toos oo aad u mari karto marka aad ka soo safrayso magaalada Hargeysa. Waxaan muddo saacad ah aan ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee Dubai si aan halkaasi uga sii raaco diyaaraddii labaad ee toos u tagi lahayd dalka aanu socdo. Diyaaradda Emirates Airline ayaan raacay labadii habeenimo aniga oo dhexda ku sii jiray ku dhowaad 8 saacadood. Sagaalkii subaxnimo ayaan ka degay garoonka diyaaradaha ee Sir Siwak Sugar Ramgoolan International Airport ee dalka Mauritius. Waa garoonka kaliya ee ku yaala dalkan, waxaana markiiba ku soo jiidanayaa quruxda iyo qaabka loo qorsheeyay garoonkan. Waa dareemaysaa inuu la mid yahay sida kuwa waddamada horumaray ee caalamka. Hase ahaatee waxaa iyaduna la yaab kale ayaa ah rakaabkii diyaaradda saarna oo ka kala yimid 16 dal ay ahaayeen kuwa u badan waddamada qaaradda Yurub iyo dalalka kale ee Aasiya. Waxaana muuqanaysay in dadka dalkan u soo safraya ay ahaayeen kuwa dalxiisayaala. Waxaanad arkaysaa markaas sidaasi uga baxdid garoonka diyaaradaha, geedaha cagaaran ee meel kasta ku yaalla, iyo sida quruxda badan ee loo dhisay guud ahaanba waddooyinka dalkan yar. Waxaan gaadhay magaalada caasimadda ee Port Louis kadib ku dhowaad saacad aan safar u sii ahaa halkani. Magaaladan waa magaalo buuro ku dhex taalla, waxa ku nool dadka ugu badan ee dalkani, iyadoo guud ahaanba shacabka dalkan lagu qiyaaso 1.3 milyan oo ruux. Waxaan ku suganahay waddanka Mauritius oo ka mid ah qaaradda Afrika. Waa waddan aad u yar amaba waa jasiirad aad u yar oo ku taalla bartamaha badweynta Hindiya. Waxaana haatan aan taaganahay meel ka mid ah goobaha ugu sarreysa waddankan, gaar ahaana magaalada caasimadda ah ee Port Louis. Intii aan ku sugnaa waddankani kumaan arag hal ruux oo Soomaali ah, balse waan isku dayay in aan arko amaba aan raadiyo dad Soomaaliya oo ku dhaqan waddankan. Hase ahaatee markii aan la sheekaystay dadka waddankan u dhashay waxay ii sheegeen inaanay jirin Soomaali si caadiya u deggan waddankani, balse waxaa jira dadyow Soomaaliya oo ujeedooyin kooban u yimaada waqtiyo kala duwan, gaar ahaana dhinaca dalxiiska. Muslimiinta waddankan ku nool ayaa lagu sheegaa inay yihiin 20% dadka waddankan ku nool. Waddankan Mauritius, gaar ahaana magaaladan caasimadda Port Louis, waqtigan aan imid oo ah bil barakaysan ee Ramadaan, waxaan ku arkay in muslimiinta waddankan ku nooli ay yihiin kuwa xorriyad fiican haysta, iyada oo aad eedaanka ka maqlayso meel kasta oo ka mid ah magaalada Port Louis. Luuqadda koowaad ee waddankan lagaga hadlaana waa Kriol, balse waxaa jira luuqado kala duwan oo lagaga hadlo waddankan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Faransiiska, Ingiriisida, iyo weliba Carabiga. Sidoo kale waxaa jira dadyow kala duwan oo iyaguna ku hadla luuqadaha lagaga hadlo waddanka Hindiya. Dadka waddankan ku nool asal ahaan waxaa la sheegaa inay ka soo jeedaan waddanka Hindiya,
waxaanay muuqaal ahaan u egyihiin dadka hindida ah. Sanjay waxa uu ka mid yahay bulshada Hinduuska ee ku nool dalkan Mauritius, anigoo kula kulmay magaalada caasimadda ah ee Port Louis. My country, Mauritius. I am born here, Mauritius. Waxaan ku dhashay halkan dalkayga Mauritius. Tirada dadkaygu waa 3.5 milyan oo ruux. Waxaan ahay tagsiile. You have Hindus, Muslim, Chinese, Christian, Marathi, Gujarati. Waxa aanu haysanaa diimo fara badan sida Hindus, Chinese, Muslim, Kristan, Marathi, Gujarati. Sidoo kale diinta Tamil waa ay badan yihiin diimaha halkani laga haystaa, balse bulshada ugu badan ee halkani waa Hindus, maxaa yeelay ra'iisul wasaaraha iyagu waa Hindus. This is a map of Mauritius, you see? Kani waa maabka Mauritius, ma aragtaa? Waxa aanu leenahay dhaqanno kala duwan. Luuqadayda ugu weyni waa Kriyool. Waxa aanu se ku hadalnaa Ingiriish, Faransiis, Hindu, Tamil, Chinese iyo liba Carabi. Arabic and also our main language is Kriyool. Can you tell us something? Waxaan weydiiyey, wax ma nooga sheegi kartaa dhaqaalaha dalkaaga? Actually is very good. Xaqiiqatan dhaqaalaha Mauritius aad ayaa uu fiican yahay. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu hayaa shaqo fiican. Dadka qaar waxa ay heleen lacag fiican oo hawlgab ah. Laakiin dadka qaar ayaa taga dalka dibadiisa iyaga oo shaqo raadis ah. Waxa kaloo aan weydiiyey maxaa nolosha Mauritius ka dhigay mid qaali ah. Mauritius waxa ay soo dhoofistaan wax badan, balse dhaqaalaha dalku waxa uu ku xidhan yahay dalxiiska iyo sunkar khaanta. Inkastoo aan muddo kooban joogay dalkan, haddana waxa ay soo jiitay sida muslimiinta tirada yar ee ku sugan dalkani ay u jecel yihiin diintooda Islaamka iyo sida masaajidda waaweyn ay uga dhiseen dalkani, iyadoo aadaanka salaadda aad meel kasta ka maqlayso. Markana waxaanu joognaa mid ka mid ah masaajidda ku yaalla magaalada Port Louis oo ay ku cibaadaystaan islamarkaana ay leeyihiin muslimiinta waddankan Mauritius ku dhaqan. Muslimiinta waddankan ayaa sidaan hore idinku sheegayba si weyn aad uga dhex dareemaysaa in ay waddankan ay yihiin ku nool yihiin dad muslimiina, iyada oo aad arki karayso goobaha cibaadada iyo weliba masaajidda oo si weyn uga dhex muuqda waddankan Mauritius, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Port Louis. Waqtiyada aadaanka si fiican ayay dhagahaagu ugu raaxaysanayaan amaba ay u maqlayaan aadaanka salaadaha 5 salaadood ee ay muslimiintu tukato. Waxaana xusid mudan in masaajiddan keliya aanay ahayn goobo lagu cibaadaysto, balse sidoo kale ay yihiin goobo ardayda amaba carruurta muslimiinta ah halkan diinta Islaamka lagu baro, sida ka jirta waddamo badan oo muslimiina. Waxaana xusid mudan waqtiga lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan in dhammaan masaajidda ku yaalla waddanka Mauritius lagu sameeyo afuro bilaasha amaba lacag la'aana, taasi oo loogu talagalay in dadka aan guryaha ka helaynin afurka ay halkani ka afuraan, sidoo kalena ay ka suxurtaan. Waana dhaqan wanaagsan oo muslimiinta Mauritius lagaga dayan karo. Inkastoo ay jiraan masaajidda qaar oo dhulka Soomaalida iyaga qudhoodaba laga helo afro, balse maaha wax dhaqan iyo caado u ah inta badan. Hase ahaatee, sida ay ii sheegeen muslimiinta ku dhaqan waddankani, waa wax caado u ah amaba dhaqan u ah muslimiinta waddankani in laga helo goobaha masaajidda cuntooyin xilliga afurada. Aniga qudhaydu waxaan maalin maalmaha kamid ah kamid noqday dadka ku afura masaajidda Mauritius, gaar ahaana mid ka mid ah masaajiddaasi oo ay ku sugnaayeen muslimiin kala duwan xilligan Rabadaanta ee aan soo gaadhay waddankan Mauritius. Lafdhabarta dhaqaale ee dalkani waa dalxiiska, waxaana meel kasta aad ku arkaysaa dalxiisayaal u soo tamashla tegay dalkani. Waddanka Mauritius waxa uu leeyahay goobo badan oo loogu talagalay dadka dalxiisayaasha ah,
iyadoo waddanka intiisa badan uu yahay mid cagaaran amaba green ah. Hase ahaatee, waxaa xusid mudan in waxbarashada waddankani ay tahay mid lacag la'aana, sidoo kalena caafimaadku yahay lacag la'aan u yahay muwaadiniinta ku dhaqan waddankan Mauritius. Dadka da'da amaba waayeelka iyaga qudhoodu waxay ku raacayaan gaadiidka si lacag la'aana, waana adeegyada ay dowladda Mauritius siiso shacabkeeda. Dalxiisayaasha waddankan imaadaana waxa ay si weyn u arkeen markaad eegto dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha iyo waddooyinka oo ah kuwo ku soo jiidanaya. Sidoo kale, waxaad dareemaysaa in mas-uuliyad ay dowladdan iska saartay dhinaca daryeelka dadweynaha, balse xaqiiqadu waxay tahay nolosha waddankan Mauritius waa mid qaali ah. Haddii aad ka timaado Bariga Afrika, waana dareemi kartaa taasi. Master Christine waxa uu isna ka mid yahay bulshada Kristaanka ee dalkan ku nool. Waa wiil dhalinyaro ah oo u dhashay dalkan Mauritius. Waxaana weydiiyey sababaha ugu badan ee ay dadku u yimaadaan jasiiraddan aadka u yar ee Mauritius. My country Mauritius is a very beautiful island. Waddankayga Mauritius waa jasiirad aad u qurux badan, taasoo aad u soo dhaweysa dadka ajaanibta, gaar ahaan dalxiisadayaasha iyo kuwa maalgashadayaasha ah ee halkan u yimaada inay ganacsi ka sameeyaan. Waxaan u sheegi karaa dadka inay halkan yimaadaan. Xaqiiqatan halkani waa jannada. Waxaa jira dad badan oo ka yimaada qaaradda Afrika oo halkan u yimaada sidii ay u shaqaysan lahaayeen oo ay u heli lahaayeen nolol wanaagsan. Kaliya maaha shaqo, balse sidoo kale waxaanu leenahay jaamacado dadka ajaanibta ah soo dhaweeyey, gaar ahaan dadka Afrika. Haddii aad doonayso inaad noqoto muwaadin waddankan ah, waa inaad guursataa gabadh ama wiil u dhashay dalka Mauritius. Waad heli kartaa deganaasho si aad u joogto Mauritius, balse inaad noqoto muwaadin waxaad u baahan tahay inaad guursato qof u dhashay dalkan. Halkan hadda aan joogo ayaa ka mid ah goobaha taariikhiga ah ee waddanka Mauritius, gaar ahaana magaalada Port Louis. Halkanna waxay ka mid tahay goobtani goobihii uu dowladda Faransiisku ay ka difaaci jirtay ee waddanka Mauritius waqtigii ay gumaysan jirtay. Dhismahan aan hadda dhex joogno oo ah goobaha taariikhiga ah ee ay yimaadaan dadka dalxiisayaasha ahi ayaa waxaa la dhisay sannadii 1744-kii. Haddaba, sidaad arkaysaanba, weli waxaa halkan ka sii muuqda oo aad arki karaysaan raadadkii uu kaga tegay Faransiisku waddankan Mauritius, iyada oo hubkii ay ku dagaalamayeen waqtigii ay waddanka gumaysanayeen ay bartani ka muuqdaan. Qalcadahana waa kuwo aad u adag oo ay dowladda Faransiisku farsamaysay waqtigaasi. Nabadgelyada dalkan ayaa sidoo kale ah mid ku soo jiidanaysa, iyadoo aana indhahaagu qabanayn ciidamo hubsita oo ammaanka xoog ku ilaalinaya, waxayna taasi muujinaysaa xasiloonnida amni ee ka jirta dalkani. Waddanka Mauritius waxyaabaha uu caanka ku yahay waxaa ka mid ah dalxiiska dhinaca xeebaha, iyadoo dalxiisayaasha waddankan imaada ay u yimaadaan sidii ay ugu dalxiisi lahaayeen xeebaha kala duwan ee uu waddankani leeyahay. Waayo waddankan Mauritius waxaa dhinaca afarta dhinacba kaga hareeraysan waa badweynta Hindiya, isagoo ku dhex yaalla badweynta Hindiya. Waxaana halkan aan taaganahay ay ka mid tahay xeebaha ay u soo dalxiis tagaan dadyowga dalxiisayaasha ah ee waddankan Mauritius, gaar ahaana magaalada Port Louis ee caasimadda waddankani. Waddankan ayaa waxa uu leeyahay hal dekad oo ah dekadda ay wax kala soo degaan dadka ku nool waddankan Mauritius, taasi oo ah dekadda Port Louis. Sidoo kale, waddankani waxa uu leeyahay hal airport amaba garoon diyaaradeed, kaasi oo ka keliya ee dadku ay ka soo degaan kana duulaan marka ay ka dhoofayaan waddankan Mauritius. Dadyowga ugu faraha badan leh ee waddanka yimaadaana saan hore idinku sheegayba waxay u yimaadaan dalxiis, iyagoo kaga yimaada intooda badan waddamada qaaradda Yuruba. Si kastaba ha ahaatee, jasiiradda Mauritius oo ku taalla badweynta Hindiya, waxyaabaha la yaab kale inta aad joogto haddii ay dadku kuu gartaan inaad Soomaali tahay
أي كوشي غيان أي آه إن قفك سوماليك آه أي كوحسوسان أيان برعاد بداد ما داما ودن كان ياري وخاتي كيستاغي وقتي وقتي يدا كميدا برعاد بداد دا سومالي دا كواسي أو يغو قدو ذو غافوريغي جري حيبها دل كانيس لماركار مارك غار ويرارك جيسان جري جزيرة دا كواغي على دل كان ير أمروشيس